munaasabadan oo shaah sharaf lagu gudoonsiinayay abwaanada dayata ee deeqan wixyoonis ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa iyadoo goob joog ahaayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ciyaaraha arday macallimiin iyo mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale qaar ka mid ah ardayda ay dugsiga wada dhigtaan deeqan wixyoonis oo hadallo kooban ka soo jeediyay munaasabadda ayaa bogaadin u soo jeediyay ardayadan iyagoo muujiyay dareenkooda farxadeed waxaana ay ku dhiirigeliyeen inay sii wada dadaalkeeda ku aadaan ka gungaaridda suugaanta af Soomaaliga maamulka iskuulka Sheikh Cali Ibrahim oo ka hadlayay munaasabadda ayaa xusay sida ugu faraxsan yahay guusha ay gaadhay deeqan wixyoonis oo ka mid ahay dhalinyaro ka kala timid gobollada Soomaaliland oo ka qayb qaatay tartan suugaanid lagu qabtay magaalada Hargeysa oo iyadoo ay ka gashay kaalinta koowaad maamulaha iskuulka ayaa ka codsaday ardayda kale inay ka qayb qaataan horumarinta afka hooyo iyo inay ku daydaan deeqan wixyoonis mas-uul ka tirsan xarunta Maxamed Moogay ayaa xustay dadaalka ay xaruntu ka qaadatay soo saaridda suugaanyahanna badan oo ay ka mid tahay deeqan wixyoonis waxaana ay sheegtay in xaruntoodu ay ka go'an tahay horumarinta suugaanta afka hooyo gudoomiyaha qaybta bari ee wasaaradda waxbarashada oo ka hadlayay munaasabadda ayaa sheegay in deeqan wixyoonis ay ka mid tahay abwaanada dayarta ee dadaalka badan geliyay sidii ay u dhisi lahayd aqoonteeda dhinaca suugaanta af Soomaaliga waxaana uu carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in dhinaca wanaagsan loo adeegsado suugaanta agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha maxamed xuseen dhabeeyo hadallo kooban ka soo jeediyay munaasabaddan ayaa xusay sida wasaaradda ahaan ay ugu faraxsan yihiin guusha ay gaadhay deeqan wixyoonis ayaynu dhalinyarada kale waxa weeye dhigeenaa ee adduunyada kalena ka badinaynaa insha allah waxaan rajaynayaa deeqaynay fagaarayaasha waaweyn ee adduunka kula tartanto waxa weeye dhigeeda oo ay ka badiso oo abaalmarinta ay ku heshay Soomaaliland gudaheeda ama ay u gashay wanka iskuullada waxa weeye Soomaaliland ay wanka u gashay inay kuwa kale ee waxa weeye adduunkana geli doonta ayaan ilaahay ka rajaynayaa waana ku amaanaya runtii kaalinta iyo dadaalka ay samaysay ugu dambeyntii deeqan wixyoonis oo ah ardayada loo qabtay munaasabadan ayaa muujisay sida ay ugu faraxsan tahay xafladda lagu maamuusayay dadaalkeeda ku aadan suugaanta af Soomaaliga waxaana ay u mahadcelisay dhammaan ardayda iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goob jooga ka ahaa munaasabadda ardayda iyo macallimiinta dugsiga sare ee Sheikh Cali Ibrahim ayaa abaalmarino gudoonsiiyay abwaanada dayarta ee deeqan wixyoonis